الله الرحمن الرحيم مقعيق وارتر عبد اللطيف واسبله ما انت وحان ان شاء الله تعالى ان يرغرفيننا ما دام ان كجيرنا بلوغه بشه بركيسن رمضان ان مهمتا ان انس حسوسينو وحيابها ومهمك اها ددك قبا حنوندا قاركود سي اوغا فايديسن لهاين بشن بركيسن رمضان وحينو ما انت سو قادن دونا ان شاء الله تعالى ددك لنول حنونكا ديكركا اما افكا قلاد لوغ يراهدو هايبرتنشنكا een sidan wada ognahay bisha barakeysan ee ramadaan qof walba oo muslim ah soo uga faa'iideysan lahaa markii laga yimaado ajirka iyo thawaabta ilaahay uu ka sugeeyo waxa muhiim ah inaynu kaga faa'iideysano xaq caafimaad oo sida ay khubarada iyo culimadu islaamka ay sheegayaan bishan waxay dawo u tahay dad badan oo xanuunsan een xanuunkan dhikarka sidan wada ognahay waa saddex qaybood ayuu u qaybsamaa markiisa hore in yar baynu dul cararayna insha Allahu ta'ala qayb loo yaqaan primary iyo qayb secondary loo yaqaan iyo qayb tertiary loo yaqaan inta qayboodba runtii waxay ku kala duwan yihiin levelka pressure ka dhiga intuu maray ku kala duwan yihiin asaguna waxa sidiisa uu u kala qaybsamaa systolic iyo diastolic waxa Soomaaliga ay ku yiraahdaan dhiga cas iyo dhiga buluug ah dhiga kore iyo dhiga hoose tusaale ahaan dhiga kore oo normal kiisu yahay 120 dhiga hoosena oo normal kiisu yahay 80 wixii ka sareeya waxay noqonaysaa qofkaasi inuu dhaqtar la xiriiro in la confirm gareeyo qofkaasi inuu dhiig kar qabo qofka haduu dhiig kar qabo dawooyin isticmaalayo mar walbaba waxa in generally guud ahaan ramadaan iyo ramadaan la'aan waxa ka mamnuuc ah inuu isticmaalo cuntooyinka loo diiday qofka dhiig karka qaba tusaale ahaan qofka marka uu suuman yahay habeenkii markuu suxuranayo ama uu cashaynayo ama uu afurayo waxa muhiim ah marka tusaale ahaan uu suxuranayo inuu iska ilaaliyo cuntooyinka ay ku jiraan milixda ama cusbada cuntooyinka burka iyo bariiska iyo baastada ay ku jiraan oo runtii qof walba bila aadanaha intaas ay dhibayso asagana khaas ahaan ay dhib u keenayso iyo saliidaha kala duwan iyo subaga baruurta kuruska barida intaas oo dhan dhib bay u keenaysaa maadaama arteriska pressureka dhiigga arteriska uu pressure garaynayo uu noqonayo narrowing uu noqonayo oo dabadeetana ay dhibi karto inuu risk ay ku noqoto xanuuno qaarkoodna uu keeni karo organa jirka ku jirana uu dhaawici karo marka uu naaroobin sameeyo indhaha iyo kiliyaha iyo maskaxdaba ay dhib badan u geysan karto qofka dhiigkarka qaba waxaa looga baahan yahay inuu cuntooyinka iska ilaaliyo cuntooyinka fruitiska ama saladiska ama vegetableka ama cuntada dhulkeena kasoo baxda oo kale inuu isticmaalo uu iska ilaaliyo cuntooyinka kor aan kusoo sheegnay waxaa kale looga baahan yahay qofka inuu sameeyo life change inuu sameeyo lifestyle change oo micnaheedu yahay qofka hadduu buuran yahay inuu exercise sameeyo biyo badan inuu cabo exercise-kaas waxa ku jira runtii faa'iido aad u weyn qofka marka uu afuro kadib salaada taraawixda intuusan aadin haduu socdo oo aad u lugeeyo dhidid badan iska keeno miisaanka iska dhimo caafimaad badan bay u tahay cuntooyinka qofka uu qaadanaysan sheegnayna inuusan cuntooyinka iska badinin uu isticmaalo cuntooyin yar oo kooban oo muhiim ah oo isku dheelitiran inuu cuno qofkaasi waxay u tahay runtii arrin aad iyo aad muhiim u ah qofka san ognahay dhiigkarka qaba wuxuu halis u yahay xanuuno ay ka mid tahay heart attack ama heart failure iyo stroke waxa loo yaqaan ama Soomaaliga lagu yiraahdo failure qofka inuu dhinac ay qalalaan ama uu dhinac uu ka istaago ayaa macquul ah marka asagu xaaladiisa aad la socdo qofku wuxuu kaga faa'iideysan karaa inuu bishan barakeysan ee Ramadaan uu ku sameeyo isbeddel uu ka sameeyo bishaas أبنى دين سلامي يا بقول كي يا بقول سلام الله عليكم.